حسن شيخ محمود ايا كهدلي كلنا اي لا قاتين غودونكا بارلمانكا جمهوريه فدرالكا سوماليا وحاو تلمامي اني كا ودا هادلين اريمه ايغا او غارا بلس ميشا وحاو كا ساراي ان غودونكا غولها شعبكا اي كلا هادلين اريمه كو ادن جيد سوتكا سياسادا سوماليا شلاي اي دراد وحا ادي اد سؤال بدن ايغا ويديناي كلنكي ان كلاناي انيغا اي مدحوين شيخ شريف iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenkiisa aan ku kulanay xarunta madaxa xisbiyada qaran inagu soo booqdeen dabcan madaxda dalka ayay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha ku xigeenkiisu waxay ka mid yihiin madaxda hay'adaha dastuuriga ee dalkeenu leeyahay dabcan wayna soo booqdeen markay noo yimaadeenna fariin gaar ah oo inoo sideenna ma jirin mid gaar ah annagu aan u dhiibnana ma jirin laakiin dad mas'uuliyiin ah dalkan taladiisa cod ku wada lahaan ahayn waa is warsannay waana is warbixinay waa is dhageysannay salaan ayayna noogu yimaadeen waxay ahayd salaan hase yeeshee dad badan ayaa siyaabo kala badbadan u rogay walaalayaal madaxda dalku waa soo booqan karaan waana is salaami karaan meel kastoo ay joogaan laakiin madaxdaasi kulankeena sidaas uu ahaa wax badan ayaa laga sheegay laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u cadeeyo salaan iyo ismarxabayn iyo kala warqaadasho iyo waxaan ahayna xog siseen laakiin ajenda siyaasadeed oo ay wadeen oo ay noo keeneen ma jirin ajenda siyaasadeed oo aan anagu ayagu u dhiibnayna ma jirin marka dadka Soomaalida saas ahaan madaxdaas iyo madaxda kale oo dhan dalkana waa la is wada arkayaa mar walba waa la wada fariisanayaa dabcan markay ugu yaraatana warbixinna waa la kala qaadanayaa xaaladda dalkana maanta meesha ay joogto waa maantii la isu badnaa lahaa la kulmi lahaa laga wada tasha lahaa arrimaha intaas kadib waxaan rabaa mowqifka madasha xisbiyada qaran iyo aniga ka madaxweynihii hore ahaanba annaga mowqifkeena waxba iska maanaa bedel meesha aan joognaa waxaan rabnaa dalku inay doorasho ka dhacdo waqtigeeda ay ku dhacdo mid laga wada tashaday oo laysla aqbalayna ay ahaato doorashadaas oo aan lagu kala qaybsamin lagu kala leexanin annaga hadafka aan leenahay waa intaas way bilaabatay maalin dhaweedna waan sheegnay kulankii dhusamareeb ka dhacay ee 1 iyo 2 wuxuu ahaa bilow aad iyo aad u fiican ididiili iyo rajo dadka dhan geliyey caalamka geliyey soomaaliya wanaagga la jecel waxaan leenahay weli madaxda iyo dadka soomaaliyeedba hasii dhiiri geliyaano madaxdana waa ku dhiirigelinaynaa annaguna waa isu dhiirigelinaynaa waan iskula dardaarmaynaa inaan arrintaasi sii xoojino kulamada dambe ee dhuusamareeba imaan doona ee lagu ballamay iyo kuwa kasii dambeeyana inay guuleystaan ayaan u rajaynaynaa waxa keliya aan ku dareena waxay tahay kulamadaani meelay kasoo bilowdeen madaxda dowlad goboleedada is arkay markay is arkeenna waxay u yeerteen muxuu ahaay madaxdii dowladda ayaa ka qayb gashay qayb ka mid ah oo hay'adii dastuuriga hoggaankoodii madaxweynaha ra'iisul wasaarihii wixii ka qayb galay waxaan rajaynaynaa kulamada dambe sida ay ku habboonta horan u sheegnay haddana ku celinayno in la sii ballaariyo oo dad intaas ka badan oo Soomaaliyeed la tala geliyo la iswarsado maanta waxay taagan tahay meel ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in ay xalka mushkiladda maanta taagan ay dacallada ka wada qabtaan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed madaxda la doortay iyo kuwa kalaba ee mas'uuliyiinta ah ee xisbiyada qaran ay ka mid yihiin maxaan ku jiraa bulshada rayidka ay ka mid tahay oo maxaan ku jiraa dhaqanka Soomaaliyeed oo cid walba waxay qayb weyn ka tahay kana noqon kartaa xalka sidii lagu gaari lahaa u maleyn maayo maanta cid Soomaali oo u taagan mushkilad inay qayb ka noqoto jacayl ma jirto qof walba wuxuu jecel yahay xalka inuu qayb ka noqdo sibaanu u arkaa sidoo arkaa inuu laga dhageysto oo uu sheego oo laga qanciyo ama lagu qanciyo midda kale ayaa loo baahan yahay waxaan leenahay gogosha ha la ballaariyo ha la waasiciyo dadka Soomaaliyeed intooda muxuu ahaa codka lahoo dhan ha loo furo waana hubaa haddii sidaa la yeelo in wax Soomaalidu ay raalli ka wada yihiin horeyna noo qaadayo wax badan oo dadka Soomaaliyeed waqti uga dhumaayo muhiim ma aha doorashadu waqti ay lahayd waqtigeedu waa ku dhacda waa inay ku dhacda waxaan aaminsanahay sida aan sheegayna ee taladaas hadii wadadaas la marana oo hore loo soo tijaabiyeyna in waqtigeedu lagu qaban karaan aaminsanahay in waqtigeedu lagu qaban karo ayaan aaminsanahay hadii loo istaago in lagu qabto laakiin hadii rag ay rabaan in ay maxaan ku yiraahdaa xoogaa ay muxuu ahaay garabka saartaan u gaar ah
مسؤول بسرعة.